adduunka casriga ah aan ka jirin oo dad maraykanka yimi maraykan oo adduunka la yiraahdo wax walba ugu horeeya oo haddana aanu annagii aanu dee la wada yaabannahay waxaan markanu aragnay la yiraahdo swimming poolka adduunka ugu weyn fooq adduunka ugu dheer baabuurta adduunka ugu qaalisan hotelada adduunka ugu waaweyn de waxyaaba noocaasoo kale marka qofka aanu horena u arki jirin de cajiib markaasaad marmar soransaa war waxan oo dhan intii adduunku dhisanayeen halkeed idinku joogteen moogtaha marka waxyaaba cajiibka abay ahaydeen aadka ula yaabay ha taas waa bilaa hadal waa singal axmed waxaa jira doodo badan oo ragga dhallinyarta u dhexaysa way doodaasoo ah markaad lamaano xulanayso inay ku wacan yihiin gabadh waxbaratay iyo mid kaloo kasoo horjeedo ah inayba fiicantahay gabadh gurigeeda joogta sax adigu kuyabad xoojinaysaa anigu waxaan xoojinayaa qofka waxbartay saasay iila muuqataa waayo qofkan de wax idinkala hagi kara waa inuu jiraayo ugu yaraan ay waxay u baxsan yihiin moogtahay marka anu qof waxbartay oo caruurta wax ku kordhin kartaa oo adiga wax kugu kordhin karta qof aqoon le iyo qof bilaa aqoon laba laysbarbar dhigaba maaha qiyaasteeda wariye axmed sheeko dad badani waxay u yaqaanaan inuu yahay wariye safar badan arrintaasi maxaa iyada salo ah horta safarka gudaha soomaaliland oo kale waa runtahay oo meelo deegaano badan ayaan maray inkastoo deegaano kaloo badanna ay harsan yihiin safarka dadku waxay moodaan in ama institution uu sponsor gareeyo ama dee hay-adda warbaahineed oo kale caynkan saa maaha waxa weye safarada aan iminka meelaha ku tegayno gobollada oo kale waxa weye self sponsoring waa wax aan anigu duubayno ama telefishan aan u shaqayno ama aan madax bannaanaane waxa weeye wax aan anigu gartay un inaan safro dabadeetno markaa wixii aan soo qaban karayn meeshaas welibana aan aaminsanahay inaan sidii ugu fiicnaydeen usoo gudbin karayay aanan usoo gudbin dadku way jecel yihiin deegaanada kala duwan ee waddanka inay bartaan dadka deegaanadaas dhaqamada kala duwan muxuu ahaa waxaan ujeedaa lahjadaha kala duwan ee deegaanada soomaalida gudaheega siday dadku ugu nool yihiin taariikho cusub oo deegaanada la xidhiidha mar walba umana kala eego deegaankan waa galbeed iyo deegaankan waa bari meel kastoon tegi karayoon isleeyahay dee dadku halkaa alla ilaahe waa meel ay sheeka ku jirto wax laga samayn karayaba waan tagaa hadday noqoto buurtii gacalnibaax oo aan sii daynay hadday noqoto xeebaha waqooyi ceel sheekh cabdi geedi ilaa halkan hadday noqoto saylac iyo dhulalkaas mar walba dalxiiska waddanka gudihiisa ah oo dadkuna ay aada u xiisaynayaan in ay kaga mashquulaan arrimaha siyaasadda ama ciyaaraha ama waxyaabaha noocaase mar walba lagu guda jiro inaan bulshada usoo gudbiyo waan jecel waan xiiseeya marka waa xiise uunbay ila tahay waxaan safarkaagu waxaa jiray axmedow barnaamij sheekooyin mana awaalah oo aad samayn jirtay weliba dad badani aada ugu xirnaayeen barnaamijka hadafkiisi ma la gaaday si maxaa falcelina waad kala kulantay barnaamijkaas waa runtaa saameeyey dad badan baa aada u xiisayn jiro boqolaal kun baa social mediaha ka daawaday waxay ahayd uun safar keliya xitaa may ahayn waxa weeye meelo badan oo dadku aanay dee xitaa tusaale iminka waxaan tegayaa oon odhanayaa ingiriiskaan tegay magaalada london oo kalaan tegay london dee magaalo ha ahaata laakiinse meelaha dadku ay aadka u booqdaane ay aadka u xiiseeyeen waxaa ka mid a qasrigan reer boqor ay leeyihiin oo kale ee buckingham palace la yidhaayo dee qasrigaasoo kale qof xitaa london dhex jooga si fiicannaanu uga dheregsanayn baa suurtagala ama aanu u ogeyn waxa qasrigaasoo kale markaa sheekadii dad waxaa jira markaa booqday oo youtubero dad wariyayaal waaweyn oo caana oo islaantii dhimatay boqoraddii oo kale iyo ininkeedan amiir king charles oo kale dee u tegay oo la sheekaystay oo caynkan marka oo loo sharaxayo gurigii oo loo eegayo caynkan marka muuqaaladaasoo kalean soo daawanaya samari baan kasoo samaynayaa anigaa sheekaan anuu leeyahay ayaan soo samaysanaya qoraala sheekadii markan soo qoro iyo qaabkan iskugu xidhxidhaya iskugu hagaajin wixii muuqaaladiiba haddana aan soo sameynayo deetana aan isku beegbeegayo caynkan waxaan tegay halkaasaan ka dhoofay bartaasaan tegay sheeko sidii oo kale dadku iska yara aan u arkay inay xiisaynayaan oo sida falcelinta kaga soo noqotayna dad badan ay xiisaynayaan laakiinse tii igu la yaabka badneyd waxay ahayd
magaalada Dubai ayaan intaanan ma tagin inaan tagin niyad kuma hayn oo waxaan ku fikiray inaan tago ma ahayn marka fog Burj Al Arab oo hotel casri ah oo calaamada Dubai na ah oo hotelkan sharaaca doonta sharaaca oo kale loo sameeyay ah ayaan sidii khiyaali oo kale ku sameeyay marka فوقاسان ayaan ka faalooday qaabkii lagu dhisay inaan habeen saaxday oo khiyaal biska ahayd oo wax marka xitaa aan sameeyay waxa niyada ku hayo ma ahayn marka waxa dhacay waa sii daayay waa soo boost garay ninka mid ah ganacsatada waaweyna wadanka marka aan saaragnay habeen wariya ahayd Dubai adigu tagay baan arkay oo fooqay iyo meeshii aan kan miyad caadiba meeshii tagtay biiguuna meeshan caadiba maad tagtay marka aniga ismaan kama fikireyn in aan tago meesho waa kiguurun waa aniga ka ku sponsor gareynay wax kasta oo baahan tahay caynkana meesha toos tagbii guuri iyo caynka cagta badhig meesha toos baag toos oo dhig markaasan yaabo markaasan okay waan roos ka dhaafay anigu markaas iska laa laba cisho kadib la soo hadlay baasaboorkaagi maxaad iigu soo bahleen weyday in markaa qof bisku kaa xiray ninka baasaboorka u geeyay marka caynkan waa lagu xareynayaa ana ku dalbay fiisa saasisa weyban waa xareeydaytana sidii dayatana marka Dubai anigoo aan niyadda ku haynin waan xitaa markii ayun bal iguri fiisi wada haysataa marka fiisihii annagoo haysana anigoo haysta oo magaalada joogay Ramadaan gudaheegiiba lagu jiray marka waxaan idhi imika tagtaa marka dhowr qof oo magaalada ku noolo kamid ahaan dadkii xagga baraha bulshada aan iska baranay oo Xaaji Cawil oo kanan aad u salaamayo Xamse Sakiriye laba dhiile dad badan oo Dubai jooga oo Siciid Lambo nin la yiraa Maxamed nin ganacsado reer Boosaaso dad badan oo markii dambe meesha isku baranay baa jiray laakiinse markaa hore nin baan markaa la xiray Xaaji Cawil la yiraayo Dubai joogay waan imanayay wuxuu igu xiligan waa Ramadaan meel walba uu xirantay mar haddii fiisi haysato ciidda ku soo beeg ama bacda ciidka kale marka maalintii beriyo kale waa ciid loodhanay baan tagay de marka fooqii aan ka sheekeynayay Burj Al Arab ayaa inaan Xamse la yiraayo halkaa jooga Dubai jooga ayaa wey qaaday fooqaa ilowbi guuri waana ku soo tusaa moogtay fooqaan aad horta ka sheegay si khiyaal marka habeenimidkii markan saade fooq laftiisii waan qaadan wayay waxan imika war marriyadii waad weli ku jirtaa baan salaam moogtay markuu gaariga ku laabayay marka waan arkay cajiibta wallahi waxyaabaha aan isleeyay wallahi imika riyooyinkii aad waxaad sameyn jirtay imika toos u aragtayba taasoo kale ka mid ah waxaan rajaynayaa in qasriga reer boqor iyo white house-ka iyo meelahaana si life insha Allah u arki doono mustaqbalka waan meelahaan dadka sida khiyaalka ugu sheekeyo toos u arki doono insha Allah sida sheekadii rimowday oo kale ama dhagowday meeshii aad sheekada ka sameysay aad toos aad u tagtay iyadoo markii aad tagtay sheekooyinkii xaqiiqda ma soo gudbisay sheekooyinkii dee waxyaabihii aan dee horta markii hore horta magaalo casriya oo magnificent city afka ingiriiska waxa lagu yiraa malaha dee iska noqonaysaaye aan arkay taasaa iigu horreysa horta qaar bay igu yihi war waad soo laynboodee marka hore inaad Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelaha horta soo eegeegtood soo joogjoogtay ahayd bay igu dhaheen aad hoosta ka soo bilowda waayo sababtoo ah dee markan tegay waxaan ku arkay waxyaaba xitaa adduunka casriga ah aan ka jirin oo dad Maraykanka yimi Maraykan oo dee adduunka la yiraa wax walba ugu horreeya oo haddana anu annagii aanu dee la wada yaaban nahay waxaan markana aragnay la yiraa swimming poolka adduunka ugu weyn fooq adduunka ugu dheer baabuurta adduunka ugu qaalisan hotelada adduunka ugu waaweyn de waxyaaba noocaas oo kale marka qofka aanu horena waa arki jirin de cajiib markaasad marmar soran sawir waxaan oo intii adduunku dhisanayeen halkeed idinku joogteen moogtaan marka waxyaaba cajiibka bay ahaydeen aad kula yaabay wayahay iyagaa sideebad isku tihiin dhanka curinta sheekooyinka jacaylka sheekooyin jacaylka curintooda wallahi umalayn maayo laakiinse insha allah inaan imika bilaaban ku rajaweyna waayo suuq bay leeyihinba sheekooyinka jacaylka moogta marka aniguna audience baan ku xisaabtamaynaa iyo dadkan bal maxay dadku xiisayn karayaan marka in bal aan ka warramo sheekooyin ku saabsan insha allah soo kordhiyo oo khayaal iyo waxyaabo inaan wax ka qorqoro marka hore qoraalka horta waxaan waa asal moogtay saamiye
marka hadii qoraalkooda la helo waxa kan loo iska fududaanayn codaynta iyo isku xirxirka iyo waxaas. Wali ma aragtay qiso jacayl oo aad is leedahay waxayba u qalataa in sheekaha ama program laga sameeyo. qiso jacayl mee wallahi halkaa waa liigaga yara xariifsan yahay weli aad malaha waan u yara fiirfiirsan kulli. Axmed waxaa jira dad badan oo dawariye ahaan uu kuu yaqaana si aad noloshaada iyo sidii waxaad inoogu warantayn oo kale. ها تاسوى بلا هذا الوا سنجل انا احمد واحد شراء دودا بدن ورقة دلن يرتا ودا حيسا هو دودا سوء مركا لمانا حلان هيسو انا يكو عين يهين قبل وحبراتي صح يمت كنو كسور شي دوء انا يبا في عاد هاي قبل قرقه دي تشوفتا صح أنا أدوك كويبت حوشيني زي أنا فوحن حوشيني يقفك وحبرتي ساسي إلى مقطع واي قفك أنت واحد إن كلا هاجي كروين وتشراي ويران أي وحق بحسي هن موقتها كان قف وحبرتي وعرورت وحكو كردين كرتا وعدي وحكو كردين كرتا قف أقوان لي يقف بلا أقوان لا والله إسبر بردي ما قياستي واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تن بعد كوش بنكرتها